dadku inay maqlaan qof qarax loo xiray qof qarax loo dilay qo qar ilka looga qaada w inay maqlan heyadabn waxaanuu baaqa qaraxu iskama imaanin dadku dareenay qabaan shakiyay qabaan waxaan aaminsannahay qaraxyadaasu inay dani gashay inay masaalixi gashaan aaminsannahay maanta kabacdi qaraxyada waxaan rabnaha inaan wax faa'iidaa laga raadin t fga shabeelle fursada aad isiiseen marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo magacayga maxamed xasan xaadway oday soomaaliyeedaan ahay waxaan rabaa inaan galabta dagaalka looga soo horjeeda qawaarijta oo ummada soomaaliyeed ay ku jirto inaan wax ka iraahdaan rabaa waxaanku horeynaa marka hore mahadcelin waarab inaau mahad celio madaweynaha umadda soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud runtii madaxweyne waaku taageereynaa waana ku faraxsannahay hindisahaagii ahay argixisa la dirirka o aad ummada som u cilaamisay e guulaal laga gaaray saad og tahayba welina ma xaqiijin guulihii oo waxbaa ka dhiman farakama qodna marka madaxweyne waa ku mahadsantahay hindisahaagii aabddiriwaa ku mahadsan tahay waxaa kaloo sidoo kale ayadan u mahad celinaa ciidanka ummadda soomaaliyeed dadka shacabkaah kacay ee noo suneeyey oo na tusiyey oo fariin faray ummadda soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karto oo ah in shabaab laga adkaa karo oo dad rayid ahoo caadiy ay intadagaal ku qaadaan wadankooda ay ka oray karaan ayagoo kaalmaysanaya dowlada soomaaliyeed ciidamadeeda iyo saaxiibada beesha caalamkaintaba marka waxaan leenahay isku dubaridkaas madaxweyne mar kooaadiyo maraba waa kaaga mahadcelihaynaa balse waxaan rabna hadalaftdagaalka waxaan is leenahay meeshin laga rabay waaga lama gaarin guulaha hordhacaa waa ka mahadcelihaynaa cid kastoo lugku yeelatay ama saamayn ku yeelatay Uh waxaan rabnaa in la xaqiijiyo guushaas waxaan rabnaa in ummada soomaaliyeed dagaalka si buuxdo oo mugla ay u gasho maxaa yeelay intii koox dhibtaaho wax badan ma dhibto waxaan rabnaa inaan loogu simin ciidamada keliya iyo dadka deegaanka oo macawsulayda magacaas la baxay marka waxaan rabnaa in dagaalkaasoo si u shabaab looga adkaado oo guusha loo xaqiijiyo in dadka soomaaliyeed wawaa bahbah ama waa e tam aytam odayaasha roolay leeyihiin ganacsata roolay leedahay culmaaudiinku roolay leeyihiin kuli dadkaasod waay eyiinqyboabqbtautdladuwhormuud butahay inay hormuudnimada tayayso oo mdmadaxnimadu wy dowladu waa haybad in dowladnimada laga muujiyo furmaha dagaalka si dadkamoralkoodaiyocd u dhismo markawaxaanrabnaamadaxweyne arrintaas inaad labo kaclayn iyo saddex kaclayn iyo afar kaclayn aad soo rogtid ee guuraha shabaabka laga gaaray iyo horumarka lagar si loo xaqiijiyo midda kale waxaan rabaa si gaara waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka u dhashay galmudug iyo hir shabeelle si gaara dagaalka inay u galaan waxaan rabaa furumaha dagaalku hadda ka socdo waad og tihiin guulaal laga keenay laakiin guulihii weli waa waa haaf waa fifti fifty waxaan rabnaa in la xaqiijiyo guulahaas waxayna xaqiiqa ku noqon karaan oon ku rumay karnaa inaan nimankaas ka adkaano in la tayayo dagaalka wax kastoo dagaao ku hagaagi karo in lagu hagaajiyo waa laogya dagaalk wax bani'aadan galoo laga shaqay u dhib badan yahy naftaa kubaxee dhiigaa kubaxa oo daadana ee hantiya lagu baabi'ina waa dalaa lakala qabsana waxaan rabnaa wax kastoo dagaalkaas guushiisa salkeeda lagu gaari karo in dadka soomaaliyeed ay galaan odayaasha waxaanugu baaqayaa galmudug iyo u dhashay hir shabeelle dagaalka inay u galaan sidai ninka la dhihi jiray muxuu ahay cilmi hagar marka runtii waxaa noo dhiman tallaabooyin badan oo horumar keeni kara ilaa hadda waxaa noo muuqda gaabis waxaa kaloon rabaa shabaabka dagaalkiisu waa cibaado waad dhegeysateen culummada dadka soomaalid waa muslim boqolkiiba boqol qof maanta shabaab ay ka qarsan tahay say u baalmarsan yihiin islaamka iyo diinta islaamka ka sheegayaan beenta qof walba waa xaqiijisay waxaan ka rabnaa marka in laga faa'iidaysto kacdoonka shabaab looga soo horjeedo ama kawaarijta looga soo horjeedo waxaan rabnaa inaan dagaalka leesku hagran waxaan rabaa inaan idiin sheegoon isu sheegno een dagaalka geeridu mataal meeshada geeridu mataal waad ogtihiin bal xasuusta soomaaliyey ama meesha uu ka dhacay soboba tuo iyo soboba an xasuusta waaad ustin beladweyne wixii ka dhacay waxaad xusatiin wax kastoo ka dhacay ummadda soomaaliyeed dhexdeeda ka dha oo qaraxya meeqaa ku dhimatay wallaahi haddii dagaalka la galo intaas nuskad in aysan ku dhimanin marka waxaan rabnaa isu sheegaynaa dagaalkaas in si buuxdo loo galo khaasatan waxaan rabaa inaan maaragtay furimaha hadda o galmudugaodagaalkmeesha looga jiro iyo maaragtay hir shabeelle oo looga jiro m aadan yabaal iyo mxuu ah runmidgood iyo midka looga jiro muxuu ahaay meesha la yidhaahdo ceelgaras iyo qaaib waxaasoo dhan waaa raba in la tayeeyo in la mideeyo dagaalkaas in dagaal la guubiyo guubinta soomaalida waa taqaanaa in la guubiyaan rabnaa bulshadana waaa kulla madaxda in meeshaas laga wada muuqdo si aan maaragtay cadowka isga dulqaadno waad ogtihin wax dhaqaala meeshaas ku baaba'ay waad ogtihiin wax gabar asay ku qaaday waad ogtahin wax maanta agoon noo jooga wallaahi haddaanan guntiga xidhan oo sida loo baanay aanan u dagaalgelin dhibkaasuna dayn maayo waa nugu daba dheeraaday waxaanrabnaa maanta inaan ka faaiidysaoumga faaideyno anaguna culysiska dulqaadno marka waxaaug baaodayaaibwgbasooalaanwaakiiug aqnimobadwa ki ugu saa waa kiinoogu faadbad waxaad ogtiiiedadculmljiy qofki shabaab dilo ama qawarijtu ay disho waa ahlujin sida culmadunoo sheegtay ki ayagadilawaa alujin asaaraba ma leh midda kaleeto saddexaadoooo lamida ama arla fiican waxaa weeye inaad dalkaaga iyo dadkaagaiy diintaadi ka rafciso oo dhibaatada haysata aad ka fujiso waa la ogyahay lama cibaadaysan karo lama ganacsan karo lama safri karo horumar lama samayn karo wax ay ummada ku haayaan waad ogtihiin mi iyo magaalaba ummaddeenna hataa waxaan aaminsanahay oo sax ah haddii maanta dhiigga daadanaya uu joogsado in ilaahay abaaraha naga rafcinayo roob la helayo

ummada soomaalia maanta hal waa u furan wad oo keligiis waa in abaab laga ore wadnlag daliynoo fura waxaan rabnaa dowladeenna waa u mahadcelihaynaa waanauk waaa rabnaa haybada baawurka madaxda in la geeyo meesa oo dad bulsadu aamini karaa muuqdaa iladamodcdmqyaka waaa rabnaa si dagaaladadataduuru jiraay usoo baxaan ayu aaminaan in laga muujiyo meesha dad haybad lahoo oo la aamini karo bulshada ru'asadeeda ah culamaudiinkan ka wadaa odayaashan ka wadaa ganacsatadan ka wadaa waxaan ka wadaa mataqaana saraakiisha waaweyn waxaan ka wadaa siyaasiyinta waxaanka wadaa qaybaha ka koba bulshadu a kakoobantaoo dhan qolo walba wawaxay leedahay madax iyo hogaami lagu yaqaano dhallinyarada soomaaliyeed waxaan uga baaqaa si gaara

marka waxaan leenahay qolo walba ha isxilqaanto dawladun kacdoonkaas hanooga faa'iidayso keliyayaan askar la daabulin meesha goobaha dagaalka hala geeyo dad macno leh oo dadku aamini karaan sida hadda dagaaladi loo galay oo hiiraan ama hir shabeelle runtii waanwaxaa muuqanayay dad haybad lehoo bulshada magac ku dhex leh marka kuwa hadda dagaalka ku jiroo galay waxaan rabnaa intaaso ko inay meesha ka muuqato

loola tacaamulo qaraxyada waxaan rabnaa aima man aroqarama man karo qarax jiaaa aragtee baabuur kasta oojidkaas mara waa inuu ku maraa aqoonsi ama waa inuu ku mar waairisalabadaami mar ariskama mari karoa lagma sooia maah bada rkasoo dhacay ma aha dhulku soo maray ama waa lagu sameye guri agusaya abnigu inay foojignaadaan inay nadheer u yeeshaan in las maarat ciqaabo qarax sababtu ku yimi qofk lagu tumo in la ciqaabo dadku inay maqlaan qof qarax loo xiray qof qarax loo dilay qoiloga qad amaql taasheadaabniganlya iyo madaxda dalka waa in la maqlaa isbedel waa iaan maqlnaa haddii kale maalin walba qarax buk laba boqoloo qofood qartab shan boqoloo qofood badhaawac intaaantiy waxaas marka wax la aqbali kara maaha waxaan rabnaa madaxda qaranka inay qaraxyada iyo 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 maaragtay balaayada iska soo gelaya magaalada in dad loo xiro